warbaahinta iyo martida sarifta la isku taaba gudigii gobol kadaabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan aan idinku wareysiinayaa marka hore intii aanu anagu intii aanu maqnayn aanu dhalanay sida caadiga ahayd annagu markii hore waxaanu ku bilownay inaanu samaysanno xeerowdaadka iyagii annaga noo gaarka ahaa iyo waajibaadkii intii aanu distuurka kala soo baxnay ee aanu ka dheegnay distuurka oo xubnihii aanu soo qaadanay qodradihiisa qodobadiisa 11 darinta afrigeeda kulla wuu dheeraanayaa oo waa deedo mifowaa saddex beyt baan umalaynayaa saanay afar fasali ahayn marka iyada intaasaan kaga bixi doona waxaan u geli doonaa miisaaniyada iyo warbixinteed miisaaniyadii waxay inta badan ka kooban tahay oo doradka kharashka iyo dakhliga sanadka soo socda iyadoo laga duulayo kharashkii iyo dakhligii sanadkii hore la galay runta ahaa iyadoo laga duulayo ee aan laga duulayn laba mala awaan ayaa horta lasoo dhigaa miisaaniyad. Waxaa lagu muujiyaa miisaaniyada inta badan siyaasadda guud ee dhaqaale ee xukuumaduba leedahay miisaaniyadda, siyaasadda ay ka leedahay xukuumaddu lacagta adag iyo sarifteeda. Waxaa kaloo lagu muujiyaa lacagta dalka wareegaysa ee ah lacagta dalku leeyahay, markaa waa Somaliland shilling ayaa halkan ay noqonaysaa. Waxaa lagu muujiyaa cashuurta iyo takaaliifta kale ee dowladdu qaado. Waxaa lagu muujiyaa mashaariic iyo wixii barnaamijyo horumarineed lagu talagalay sanadka. Waxaa kale oo yana qasaba inay ka muuqato deynta qaran ama waxa la yidhaahdo national debt inay had iyo goraale iyaduna ku jirto oo ay dadku ogaadaan waxaa lagu leeyahay. Miisaaniyadda mukaafana ku haya ee 2006 waxaad moodaa inay ku kooban tahay kharashka la geli doono oo wasaaradaysan inuu aada ugu badan yahay, dakhligana hal xaashi qurahi ay ka hadlayso oo isna ku kooban yahay. Wixii kale runtii aan waxba laga odhan aan waxbana laga taa. Waxaa iyaduna loo baahan yahay mar walba marka miisaaniyad la keenay in la keeno mudaafirkii sanadka ka horreeyey oo imika noqonaya kii 2004 oo ay ahayd ugu dambayn in la keeno bishii juun ina soo dhaaftay 2003 iskada xisaabkii sanadka 2004 waxaa maqan kii 2003 oo waxaa maqan kii 2002. Waxaa kale oo had iyo goraale la keenaa inta laga og yahay wixii suurtagal ee run noqday dakhliga sanadka hore oo noqonaya kii 2003. Waxaa arrimaha caddaynaya oo iyadana distuurku caddaynaya qodobkiisa 15-aad faqradda 6-aad in la keeno xisaabirka sanadkaasi markuu dhammaado sanad maaliyadeedku 6 bilood kadib ilaa imikana ma hayno waraaqo badanna waanu qoray, imikana weli ballan baanu sugaynaa
waxa weeye waxba lama qaadi karo haddaan lahayn saaxibkii sanadkii hore wixii suubto galay. Laba mala ahwaal lagama duuli karo. waxaa kan berber yaalaana waxa weeye waa laba mala ahwaal 2006 iyo 2005 oo laysdaba dhigay. waxaa kaloo laga maqan shaqaalaha guud iyo ciidamada tiradooda iyo waxaa darajadoodu kala tahay iyo wasaaradaha ay u shaqeeyaan midna ma hayno oo iyagana waxay ahayd inay ku jirto miisaaniyada. waxaa kaloo laga maqan iyagana miisaaniyada 2005 haddaad u fiirsato waxay lahayd waxyaalo badan oo tan ka maqan baa ku jiray, kuwaasoo ay ka mid tahay kow dakhliga waaxda kastamada oo deegaanaysan, laba dakhliga waaxda casuumta bariga oo deegaanaysan, saddex dakhliga wasaaradaha iyo hay-adaha oo deegaanaysan, afar shaxda guud ee dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe oo deegaanaysan. intaa midna kuma jirto 2006 waxaan umalaynaya inaanu midkiina ku arag. iyadoo waxyaalahaasi mahay muhiim yihiin miisaaniyad in la garso waxaasoo dhan yaa muhiim yihiin ayay meesha ka maqan yihiin. waxaanu in badan ku celcelin wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrkaba in laga soo baxo waajibka dastuuriga oo la keeno wax lagu sameeyo oo lagu darso miisaaniyadda dhimatana la soo afriga. waxaa golahan la horkeenay miisaaniyadda bisha kowdeedii February sanadka 2006 waxay ahayd sida caadadu tahay iyo sida lagu qeexayo regulationka financial regulationka Somaliland in bishii October loo keeno baarlamaan. waxaa muuqatay ninka in la keenay bishii kabad. hase ahaatee dastuurku wuxuu fasaxayaa in lagu dhaqdo miisaaniyaddii hore inta laga keenayo miisaaniyadda cusub. waqtigaa ma xadidaya dastuur, laakiin se financial regulation isbillaahu dhexgaladay ku sheegay. iyadoo intaasoo dhami naga maqantahay si guddidu u hesho xogo ku saabsan arrimaha aan kor ku xusay, waxaanu socdaalna ku tagnay berbera iyo magaalada Kalabayd, waxaana nucid u dirnay magaalada Boroo. meelaha kale way nagu yara fogaadeen ceergaaba iyo Zeyla oo weli waa nu agabsan yihiin inaan gaadhno Zeyla iyo Awdaro Boorana. waxa aanu berbera tagnay goobaha aanu tagnay waxay ahaayeen kastamka, dekedaha, shirkada Qatar, wasaaradda ganacsiga ee gobolka. waxaa kaloo aanu tagnay wakaaladda biyaha, baanka iyo wasaaradda reemiga oo gobolka, wasaaradda reemiga ma aha, wasaaradda xoolaha. hargeysana waxaanu kulamo la yeelanay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duurista iyo gaadiidka hawada, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, kastamka wasaaradda xoolaha, kastamka hargeysa, madaarka hargeysa iyo kastamka Kalabayd oo aan ku soo daraysina hargeysa noqona. iyadoo aad garan kartaan waqtiga ay hawlgalladaasi qaadan karaan, waxaa iminka noo taalla inaanu garaysino wixii xoga, iyadoo ay weli muhiim tahay inaanu helno saaxiibyada.
وحنا نسكت دين يدور دقة عادة تمسك سنية قرروا كل مشاري هاي وهروح في جنة مايو إن أديلا هاي دعوة ويك ما أنت ما كان لقطه إلا سبت إلى ضمبة مشاري دي أو عن زود رسلي عن كانه بعمر عن جالي يوتي ترى بحنا بقى إنه قراءة تحسينه أيام كبر القاضينا أو سببها أي لغة أكسي أنا بسببالي هو أدراكتين أطاب إنتا أنا مرتين إنتا أصور شبنا قشين بسببالي هو أدراكتين لكن سعبي راكس أما صاحب نرقى الضرين وحا أو سببها إيضو وحي أن دوني أنا أوليهلين سيدان أبنكو باتان